مدحوينها سومالي لان ايا قولورود كوغالي قبل كسناك دادك ديگان كاسي ايا علي مقويان ايا علان كسومالي لان كسو دوين اي يغو بحي اي مقع عصوب مدحوينها سومالي لان موسبيحي عبدي صدال او كسو مري باديبا قبلادا كالي باريغا ايو كدوانان دونا قبل كسناك أبال قونا او وهايو قبل كسناك حسبيغا كلمية سومالي لان او كيهي بغولكي بسيديد يصوتون يا خيرات كدبيعيغا او كوب صدي ايا كدقا ايا كان سومالي لان او مهيم سن انا كود عادة تنمضا حدبا محايا هايين داري مدي كوحيرنا سفر كمدحوين بيحي ومانتكو غالي قبل كسناك والمحنتين ننها ايا نكفلقينينا معارضكو وحا اي كيهين داوديال محافظكو نوي دبال ديجيان سفر كمدحوين بيحي او كسو مري باديبا قبل هذا باريغا ايا وحا او اسوكو بيا شبطي او قدنبينتي قبل كسناك او اح كانو قبلاران سومالي لان حبنا وسيخة او كسو تشيدا قبل كسناك ايا شان عشاق هرسي بلابي ابابل كسو دوين تا مدحوينها انتي او صعدالك قبل هذا باريكو المرايي مدحوينها سومالي لان قبل والبا وحا او لها هالكودقو قارا مدحوينها ايا وفتيقا او هقامين ايو ايا قبل كسناك وعلي اورد كو قلي وحنا او كلكل مايي ديقا مداسي سو دوين ديران ميلاها سيدا قاركا او موغدينا وحا كمضاها وريداد عيلف وين قلدك وحنا اسكو بيق مير رحماتك اي بي او خوري رادقاتك مدحوين بيحي يغو غو مقعداري موسى روبلي دادكي سو دوين ايي اكو قابلي ديقا مداسي او وفتيقا مدحوينه سعودك كمراي ابال قونا ايو قبل كانيوها يا حسبك كلمية يو حكومة ديه او كلدن بي وانا ودادا اسكو حداه عيري قابو الى برعو taasi oo raaradkii iyo rafaadkii loo mari jiray imaatinka galbeedka ka saartay gobol waxana ay ahayd markii ugu horeysay ee ay Soomaaliland daamruka ku hubsato in ka badan 360 km inkastoo ay dadka khubarada ku ah dhinaca dhismaha saluugayaan wadada tan qaabka loo dhisay iyo dhaqaalaha galay muddo dheer ee ay socotay balse dawlad inta dhaqaajisa reer Sanaag wali go'd ma arkin tanina waxa ay agtooda ka tahay lama ilaawaan xisbiga kulmiyana waxa uu ugu jiraa baal dahab ah سيلاني رود ايا حكومة دا مدحوين بيحي اي شاكتين اي دمائي استرتي انتي اوغو بلناي قبل كسناك او سيدا او بلارين يحي يصحيدا او سومالي لان او هايو آن لو دفان سنين ايا دين عقالة نقونا ايا كنقوشاكو آمية دورو شوين كلو مدلن يحي لباتان لباتان ايا افر نوفمبر وان ايكو هردم ايا نمعارضك ايا محافظكو بلسي حزبيقا تلادا سومالي لان حيا يفر يطبانكي سندودي اوغو دنبيسي ayaa heli doona wax qabad dhowr ah oo la soo inkastoo dadka reer Sanaag tirsanayaan hakrasho badan oo dhinaca xukuumadda madaxweyne Biixi iyo tii ka horeysay haba jireen dhaliile soo dhaweynta madaxweynaha ayaa ahayd tii ugu heerka sareysay Muuse Roble ayaa gabagabeed iyo gunaanadka safar magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta u ah gobolka Sanaag waxana uu kala kulmayay deegaan kasta oo ay kulanyadiisu socod ku mareysay soo dhaweyn diiran oo calanka Soomaaliland iyo caleemo qoyan kulli faaqan yihiin madaxweynaha ayaa safarkiisani u jeedooyin badan ku hoos duugan yahay waxana ku ka ah inuu muujiyo awoodiisa iyo taageerada uu ku haysto gudaha Soomaaliland xisbiga talada Soomaaliland haya iyo xukuumadda hoggaaminaysa gaadhista ceer gaabo ayaa macna kale oo weyn ku duugan yihiin maadaama ay ku muransan yihiin beelaha laascaano diga magaalada Taniica oo madaxweynaha iyo wafdigiisa qaabishay ayaa ila wareediyadu sheegayaan in amaankeeda aad loo adkeeyay iyadoo madaxweynuhu uu la kulmi doono dhammaan boqorweynta iyo waxgaradka deegaanka gobolka Sanaag iyadoo uu kala hadli doono adkeynta nabadgelyada iyo difaaca qaranimada waxa ku dhifaaqan in doorashada codka la siiyo xisbigiisa iyo isaga oo musharax ka mashaariic la dhagax dhigayo iyo mid xadhiga laga jarayo ayaa ku dhifaaqnaan doona waxa jira talaabooyin kale oo si hoose ay u qaadayso xukuumadda Soomaaliland waxaanu ku falqayn doonaa warbixinaha soo aad